deegaano degmooyin dhul badan oo kayma ah mudana gabaad uu ahaa qawaarij taarxan ka darnay shabaab markii ay ka saareen geesiyada xooga dalka iyo dadka deegaanka qawaarijtu haatan waa gawaabsi waqtigooda waana naflacaari wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkeena iyo dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu soo warramayaa dadka deegaanka inay noo soo sheegayaan in deegaano iyo tuulooyin horle oo ka tirsan gobolka Galgaduud qawaarijtana muddo ka badan 15 sano gacanta ku hayeen haatan ay faarujiyeen qawaarijta ay taalka daran manaxayaasha argagixisada Al-Shabaab oo haatan dareemaya qalqal iyo argagax xoogan ayaa baneeyay dhammaan degmada Ceelgaras iyo deegaanada kala ahayn dheere xagarey ceel lahele iyo dhammaan tuulooyinka hoostaga kuwaasoo dhaca koonfurta gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug deegaanada ay qawaarijtu baneeyeen ayaa muddo ka badan 15 sano waxay u ahayd gooba ay maamulayeen kana soo abaabuli jireen dhagartii iyo hagardaamada ay u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed haatan deegaanadaasi waxa ay yihiin kuwa haawanaya oo maamulkii argagixisada gacantoodii ka baxay bulshadii ku nooleed deegaanadaas ayaa haatan dareemaya jawi degan inay ka nasan doonaan dhibaatadii qawaarijta ku hayeen muddo badan inkastoo weli ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka aysan gaarin deegaanadii qawaarijtu ka baxeen walow ay kaabiyo ku hayaan haddana waxaa mar walba suurtagal ah in dadka deegaanku ay sababulo ay la wareegaan dhammaan deegaanadaas maadaama qawaarijtii awooddoodii la burburiyey oo xitaa deegaanada ay joogaan ay ku haysato cabsi walwal argagax iyo ka cabsi qaba geesiyada xoogga dalka oo gacan ka helaya dadka deegaanka oo haatan dareemay in qawaarijta la iska dhicin karo cabdifitaax cali xalan oo ah xogeyaha degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in qawaarijta ay baneeyeen goobihii aan bilowgii hore idiin soo sheegay aad u mahadsan tahay maalmihii u dambeeyey kooxda qawaarijta oo la kulmayay jabhad u xoogan ayaa iska baneeyey dhammaanba deegaanada hoostaga degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud sida Xingaar Xagarey iyo ceel helay iyagoo gabaad ka dhiganaya hoodka ku dhadhow deegaanadaasi iyagoo cabsi ka qaba bartilmaameedka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo kuwa caalamiga magaalada ayay si ay ka qabaan darkeeda waxay u galeen buurka hoodka ahiga qawaarijta maalmihii ugu dambeeyey oo jab xoogan kala kulmayeen ciidamada dowladda waxay iska banaayeen deegaanada Xindheere, Xagarey, Jeecagodleeye iyo deegaano badan oo ku hareeraysan markii horeba ay gabaad ka dhiganayeen ayay iskaga baxeen iyagoo maciinsanaya hawdka kala duwan ee bariga fog ee Koob. Anaa maadsan tahay dhowaan kula xoogan oo kooxda qawaarijta deegaanada ay kasugan yihiin bariga Galgaduud looga tirtirayey howlgallo aad u ballaaran ayaa qorshuhu yahay in maalmaha iyo saacada kasoo socda. Inta badan guud ahaan gobollada dalka deegaanadii ay ka joogeen qawaarijta waxaa ka saaray oo dharbaaxyo xoogan ku dhuftay geesiyada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka degmooyin tuulooyin deegaano iyo dhul badan oo kayma ah qawaarijtana aysan marnaba filayn in laga saari doono ayaa gacantoodii ka baxay maleeshiyaadkii ugu badnaa horjoogayaal badan qawaarijta Al-Shabaab muhiimna uu ahaa ayaa nolosha la dhaafiyey tan iyo markii howlgalladan bilowdeen Yunus Duran Cali warbaahinta qaranka.